kor waa islaamiya dhammaan reerkale ku jirto arrintan horta midna waa mid maxkamad hawsheeda socoto marka dadkan oo siyaasiyiinta wixii ishi arrin maxkamad taagan siyaasadeynay ama amniga dalka siyaasadeynay horta mid loo dulqaadan karo maaha mid la aqbali karo maaha soomaaliyana marxaladda ay joogto waa marxalad u baahan dowladda hadda jirta mandateka la siiyey in waqtigeeda la siiyo wixii isla xisaabtan ahna si sharaf iyo karaamo ku jirto lagu sameeyo arrintan iyada arrin xeeraaliyahan waa uu sheegay baaris baa socota dadbaa wax lagu eedeeyey arrintaas ma rabno inaan ka hor dhacno v o ena runtii waxaan odhan lahaa arrintii maxkamadda loo daayo mar alaale markii arrimaha xeer ilaalinta iyo baaris soo dhamaatana kadib waa lala wadaagi doonaa wixii shacabka ah oo ma rabno in maxkamaddii wax dib u keeni karana la sameeyo arrintan hadda ku weydiiyey wasiir arrintan ku weydiiyey waxay arrinta guriga cabdiqaydiin iyo baaritaankii la sameeyey wax aad noo sheegi karta ma jirtaa waxaa farta lagu fiiqayay imaaraadka carabta baaristaas waa ay socotaa mar alaal markay soo dhamaataa lasoo daynayaa ma rabno inaan ka hor dhacno wax mala awaan iyo maaragta annaga waddan soomaali la yidhaahdaan nahay waxaana waddan madax bannaan annaga ayaa la rabaa waxayna inaan samaysano haddii cid kale usoo adeegsanaysana ciddaas kale inaan ka qabanno waa soomaalinimo ay shaqayso annaga waxaa naga go-an dalkan dantiisa iyo maslaxadiisa shacabka wixii dan oo inaan ka shaqayno taasna waa ku soconayna marka baarista markay soo dhamaato ka hor kama hor dhici karno waa gartay waddamo oo dowladda soomaaliya ay ka dacwoota ma jiraan mowqifkii ay ka qaadatay arrinta khaliijka ee dhexdhexaadnimada ahaa darteed waxaan maqalay in dowladda soomaaliya ay ka dacwootay imaaraadka annaga dowladda soomaaliya mowqifkeeni khaliijka iyo khatarada ka taagan waa caddaynay annaga dowladahaas oo carabta oo dhan waa dowlado aan si madax bannaan oo si saaxiibtinimo a diblomaasiyada uwada shaqayno madaxweynaha dhowr jeer buu booqday waddamadaas aad hadda sheegtay marka wax alaale wixii jiro ma rabno in warbaahintu ay noqoto meeshii haddii waddanka lala xisaabtamayana loo sheego haddii oo wixii annaga dalaha dhexdeena ahna annaga inaan xalina naloga baahanya marka arrimahaas arrimo oo warbaahin ma aha taas baad iga raalli ahaanaysaa waayahay waad mahadsan tahay waxaan adoor raalliya wax yar ku jir khadka waxaan rabaa inaan akhyaarta kale wax ka siiyo axmed macalin fiqi su-aal haddaad u qabtana waad weydiin kartaa iyo waxaad ku dhaleelaysaa dowladda wasiirka yariisa oo inagu soo biiray tafadal horta waxaa weeye wasiirka waa soo dhaweynayaa wasiir yariisow wuxuu ku bilaabay hadalkiisa dee hanjabaad iyo u dulqaadan mayno iyo maaragtay fiirsan mayno iyo saas yeeli mayno iyo xagga dalka waa la wada leeyahay wasiir waxaa weeye adiguna hay-adda fulintaa ka tirsan tahay annaguna waxaan ka tirsannahay qaarkeen maaragtay hay-adda sharci dejinta marka cadadugleyntan tirada badan oo maaragtay xamar iyo lagu haayo idaacadaha ayaan dadka soomaaliya loo gudbin dadka soomaaliyeed waxay u bukaan in la sheego midka jira in si saxa loo sheego loo adres gareeyo waxay u bukaan in haddii dalka faragelin lagu hayo dowlad shisheeye ay faragelin ku hayso in adigu wasiirka warfaafintaa tahay waxaa lix bilood baa lagu hayay faragelin baa lagu hayaa dalkeenna lix biloodna hordhacna maaha ka hordhici mayna maaha lix bilo hordhac maaha lix bilood waa waqti wax lagu ogaan karo waxna la sheegi karo haddii dowlad shisheeye ay dalka faragelin ku hayso bannaanka soo istaag wasiirka warfaafintaas tahay ee dadka soomaaliyeed la wadaag laakiin u dulqaadan mayna u yeeli mayna warkaasi war soomaali ka dambeeya soomaalina rarta maaha dowladda shisheeye la sheegayana safaaraddeeda xamar bay ku taallaa safiirkeedu waa joogaa ciidamadan hadda kuwaan ay tababarayaan ra-iisul wasaaruhu kowdii novembar buu la wareegay kulligood sagaal boqol iyo lixdan ciidana ayay tababareen ilaa iyo hadda sagaalka boqol iyo lixdanka ciidan ee ay tababareen si rasmiya ayay dowladda soomaaliya ugu wareejiyeen ciidankana ciidanka special forceskii ciidankii sida gaarka u tababarnaa oo lixdan iyo shana oo lagu talagalay ciidamahaas inay la howlgalaan operationada gaarka marka gelayaan inay la galaan bay ciidan ciidka kasoo degayna maaha sida goodax u dhigay haddeesan hadalka xildhibaan goodax waa ciidan ciidamadaas ka tirsan maya afwan wax yaru kaadi wax yaru kaadi cabdullahi goodax bare dadkana waan qaldeena haddaan intaa u sheegno fiqi soo koob adoo raalliya ka bax hadalka si aan wasiirka usiiyo kugu jawaabo taliyihii nabadsugudda ee degmada hodan iyo coordinationka ninkii nabadsugudda u qaabilsanaa intuma way la socdeen operationkaas waxaa maqaala in taliyaha nabadsugudda gobolka banaadir uu arrintan ka warhayay arrin jointly ciidanka nabadsugudda iyo ciidanka imaaraadka ay tababareen oo xeradaas ku sugan marka annaga waxaan rabnaa wasiirka waxaan ka rabnaa dadkii waxbaan ognahay intuu ogyahay in lamid ahaan ognahay
هذه دورة كتر سنة يعني وجود الدفاع عن طبين كاهي دورة مارتان ملح برنامج نجي أنا كسر منه وأنا واحد وصلت صوره هي إغلى سياسة هي حتى ويرك يقول عبد الجديد أيام مركز وطن بيت يقول ما عنده أنت تعب بعد ما زفق هو كذي مركز عذر رالية وسير اسمه عندما فقي رنتي وحل الربان لكل سعر واحد تاعي هذا الدبانة مدناء شرف له وحل الربا دولة من مذي هي معارضة هذه الثقلة أوفان تاعي أو دولة دون الله دقاشان أمره بهور الساكتان وحكا فإذي فين هرت محيطها كاسوا كو لابا مثل ربا واحد تاعي إن استيتيوشك دولة دي وحو أجر واحد تاعي مدد الاسيمان ديك إن لغو لحساب تمو إسل حساب تم طبع وقعضو لكن هذه مروه البوضاء بناها تاعين فيهين هذين كو قيحان ولا يقعان وهبل يهبل والدولة دي اكسور الجريب بناها تاعين فيهين وعارك كي وحال الذي كرر وحيث انا حزب سميستا في النظام وشرف كجلتو ويسكو هجاج ساك ودن كانوا نوو ذا هجاجيا مركا وحول والأهوات قبطان مجرسي اهمين الدولة ديني وعين فرمادي ورزلال حسن خيري لتكدع الشعب كان إلو أذيقو هرمر لوسمي مجرسو حكومة المدير سقال خذلوت وحا أنقب النواد أختها ولا لو قربها ساقبها أنه نقارب استاق أو مروى البر حسوى استاق قبكي مروى حوالي ودفكنا يرمتي إذن لبسلات ساقي إذن كان إذن مصيحنا دلخان ومصيحنا دلخان وحقوبة هي مجنمة إذن جد ساقنا حكو إماني ساد القاب أكد دلقاب كاسالي إذن كربا يقول إذن ملا إنا أدمار في نلو ذاكتان نغشق إيسان نهكتان إنت أسمحايدين جيدا فقي فعنودي إذن أكد جواب الزاشا سارونا أنا لا وحنودي إذن مجران بالعوين فرماجو أنا لا وحكا دورا ميري سوادو ما وحكا مارا دورا وأنا أقنا هاي دورا شريه كفيكي ماشا لصف مي فقي دورتانا حسن علي كيرر لعنتا نورا تاني لكل دين غالبا كاهي أصلي حكومتي سمركو إذن سوامك عارينا لعنتا نبين تاني وحل إذن حري استاقين مجرتو لكن فشل فينا أتوفى سلسين نان ليسي دولة الصومالية أول سن أياد رسينينا دبكالي لا حاجة حاجة تانا ترالان مارب نورتا لين نورتاقنا أنا وكون استرسي فاناي رالي ما كان هاي مدعوينو ونو شقيو رالي ما كان هاي برايم اللي سرسوينو شقيو حكومة دي سنين شقي ترالي ما كان لا لكن واحد الشيء واحد اللحن بالوضع هذا الحقوة يسعده وهذا الكوسة الدولي لا شيء وزير taas macne ee dumaan ina goor taaganahay waxaan ku leeyahay waxaan u cadbaya eriga waxa la karaa fadhiga waxa waay soo ofka ina iska daysaan dawladnimadii oo eriga ad ka soo shaqeeyteen ay ku jirteen ad ogtihiin durufaal ku shaqeeyne ad ogtihiin in ciidanka iyo dibka ku shaqeeynaaya ad ogtihiin maalin walba caqabadaha ka gudbeyna oo u gudbeyna dawladnimay wanaag waxa ahayd waxaas inaad noogu dulqaataan oo naga shaqeeyaan oo garabka noo noqotaan laakiin hadii qof oo meel saagan aad tihiin oo mar walba een oo aha ummadii iyo horumarkeedii loo arkay dadkii inaad hortaagan tihiin dibbay leedahay annaga nooma ficna idinkeedii ma ficna annaga hay'adaha dawladdu waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan karaamo iyo sharaf ku wada shaqeeyaan istixgeliyaan kadibna wax walba lagu xaliyo systemka iyo nidaamka dawladda caqabadahan caqabado ka waaweyn soo marday iyo waxa uga qalbi dhagax waxa lagu xaliyo waxa systemkii iyo dawladdii iyo hay'adihii iyo baarlamaankii baa xaliye caqabadii kale oo arimaha amniga iyo dawlad goboleedyada waxa lagu xaliyay si oo wadajir oo nidaam ahoo madaxweynaha iyo wasaaruhu ay qaateen dooro gaaminaad wax walba caqabado ka gudbeynaa laakiin waa markaan wadajir iyo midnimo wax wada raadin intaas waa inta ay ka rabnaanay haye fiqi markaa ugu dambeysa u jawaab ka bacdin waxa seenaya goodax iyo foosiyo waxa weeye horta wasiir biiriisa waa maasan yahay intaas waa isla aaminsanahay kulliga waxaan aaminsanahay in dowladda soomaaliya la garab istaago waxaan aaminsanahay waana soo garab istaagnay laakiin wasiiradiisa wuxuu rabaa inuu la yiraahdo sariire nafsi caba kuma dhimane waxaa lagu dilay askar baa lagu dilay al-shabaab baa lagu dilay oo annagu waa soo istaagno nin al-shabaab ma ahayn dabta cabay ahay wasiir annagu kuma sacabsumayno markaan qaldan tahay ama dariiq qaldan aad maray laakiin markaas ummadda way shaqeynaysid oo wax saxa la qabanayo oo dariiqii saxa iyo daarakeedkii saxda ahaad xukuumaddaadu ay hayso waye hadda dadkii qaldaysa oo aad maarata waxaan jirin ka sheegaysaa wasiir yariiso intaa hadlay arrin bariirin lama hadlin haddana waxaa ka dhigaysaa wax oo maaragtay oo shaqsi ah arrintaas waa waxyaalaha aan isleeyahay la rabo in aad ka gudubtaan oo danta guud iyo soomaalinimo annaga doorasho hal cod hal qofaa la rabaa sii lagu gaari lahaana waxay danta kugu jirtaa inaad xisbigaaga hagaajisatid soomaali isugu yeeratid tustid nooca dowladnimo aad rabtid inaad usoo hogaamisid isdiyaarisid wax lagaara waa intaas laakiin haddii waxyaalo yareer oo dhacdooyin dhacday oo shaqsiyeeda saar waa midda ugu xun oo meeshaana nagaan ha hilmaamin subscribe iyo like
سيدي رجلين إنه قلنا قطه مقالة عصبة فائدون كي قيمة هلا جوكت